Mayr ku xigeenka degmada Burco Mukhtar Cabdi Maxamuud iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer ku tagay waddada casriga ah ee dowladda hoose ee degmada Burco ka wado xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo gabagabo ku dhow. Waddadan oo laga dhisayo cashuurta dadweynaha ayaa ah mid gebagabo ku dhow, dhowaanna ay xadhiga ka jari doonaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreyna waxaa wadooyin dhowr ah oo socda ka warbixiyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco, Injineer Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Salabandheere oo ka mid a mas-uuliyiinta dhisaysa waddadan. Waxaanu joognaa waddadii Oktoobar Tuwalli iyo Siirooga waraabacda isku xidhaysay oo ah waddo casri ah oo loo dhigay qaab rooga oo ay fulinayso dowladda hoose degmada Burco dhammaanteed. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wacan bay noogu socotaa shaqadu. Waxaa kormeer noogu yihiin gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanadii howlaha guud ee golaha deegaanka degmada Burco. Hawshuna si wacan bay noogu socotaa. Cabirka waddadu waa 1 kiilomitir, dherarkeeduna waxa weeyaan 2 iyo 10 iyo 4 iyo 10 inta u dhexaysa. Celceliskeedu waa waddo highway oo standard ah. maasha allah alxamdulilah rabbil caalamiin, hawshaana waxaa fulisay dowladda hoose degmada Burco dhammaanteed. Waa cashuurtii reer Burco laga ururiyey. Ambaan baan u celinayaa weyn, aan la koobi karin dowladda hoose ee Burco, deegaankeeda guud ahaan, iyo fulinta kalsooni badan oo ay isku qabaan ayaa hirgelisay. Waayo ilaa 3 jeer ayaa waddadan wax laga bedelay qorshaheedii hore, xagga ballaadhinta, xagga daamur dhigista, iyo xagga tayadaba isbedel badan bay sameeyeen. Taasi waxay muujinaysaa wada shaqaynta joogtada ah iyo isku kalsoonida ay u hirgashay maanta golihii deegaanka ee Burco. Marka haddaanu annaguna nahay mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Bilaal ee gacanta ku haysa, isfahanka wanaagsan iyo sida wanaagsan aan u wada shaqaynay ee aan isbedelada isula helay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa iftiimiyey tayada waddadani ay leedahay. Maanta farxad bay noo tahay, laamigii ugu casirsanaa oo Burco la dhigaayo. Shirkaddan Bilaal aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo injineerada dowladda hoose ee sidan quruxda badan u shaqeeyey. Xildhibaan Saleebaan oo ka mid a shirkaddan Bilaal mas-uuliyiinteeda, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si qurux badan bay u shaqeeyeen injineerada dowladda hoose, iyaga laftooda waa u mahadnaqaynaa. Si wacan bay hawsha u wadaan. Dadweynaha bulshada reer Burco, waddadu in badan bay idinka xidhnayd, laakiin waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad nala ilaalisaan. Waxaan tani ay u tahay fafaale iyo bilow isbeddelka iyo horumarka degmada Burco. Insha allahu aan 5 sane soo socda ka damacsannahay inuu ka hirgalo. Waa ogtiina waa dee golaha deegaanku cusub yahay. 8 bilood u joogay, wixii aanu idinka qaadnay ayaa lagu dhisay tan. GLBG-na ma dhisin, dowladda xilana nagama caawin, cid kalena nagama caawin. Waa cashuurtii raadeen laidinka ururiyey. Marka idinkuna waddada quruxda badan markaa aragtaan, waxaanu jecelnahay reer Burco inaa ku dhiirataan bixinta cashuurta. Waa cashuurta bixisaan si aanu idinku dhisno waddooyin qurux badan, jidad qurux badan, magaalo nadiifa oo bilicsan oo wanaagsan saynu noqono. Idinkuna waxaan rajeynaynaa maalin kasta oon tallaabo wanaagsan qaadno, idinkuna inaad dhinaca wanaagsan u qaataan, cashuurta bixisaan. Waddadan uu Saleebaan gacanta ku hayo waa wixii ay cashuur la baxeen ee ay kala baxeen jeebkooda, ee ay dowladda hoose loogu cashuuray, ama ha badnaato ama ha yaraatee, nin walba wixii uu cashuurinayay, ku liisan samaysta iyo ku guri dhistaba, wixii cashuur looga ururiyey weeye. Islaamahaas ribada jooga 1,200 laga qaaday. Maanta waxaanu bogaadinaynaa dadka reer Burco in ay sidaa ay noo garab joogaan, noola garab joogaan. Hadday cashuurtay, hadday wax khatar tahay, hadday mid qurba jooga ay tahay, sidii ay uga shaqayn lahaayeen gaadhiga iminka ay doonayaan ee half million ka ah ee dhigaya rooga, sidii ay noogala shaqayn lahaayeen. Mayr ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare ayaa bulshada ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta si loo helo waddooyin tayo leh. Farxad bay noo tahay saaka ka galo deegaan ahaan inaan kormeer ku nimaadno shaqada waddadan halkay marayso. Waddadan cabirkeedu dhan yahay 1 kiilomitir, guud ahaanba waxaa maalgelinaysaa dowladda hoose ee degmada Burco. Had iyo jeer dadku waxay isku khaldaan dhaqaalaha waddooyinka lagu maalgelinayo halka uu ka yimaado. Waddadan
لگم مال گلینه یو مشروع چیبیل چیه کنتریبیشن کیسی که وحش لگم مال گلینه یا عشورتی ددوینه هدیگم دا برعل لگه وروری دولت ده صقاضی عیه تهیتن وحتر کلوس علیی که داد کنی سیدا و فهمان آنو افتی منو حق بین نقلیهین هدامو ادین حنوکا عصر نه یعن تن قروح د بدن من تهاجن هی یا کو کلاساس عذاب حق بر نقل اذهان نقل حساب تو آن نویدیسو آن نقل آن کوفلینو هدامو ادین آن نقل بسیار آن کوت حقیقی نو حنوکا عصر نه یعن عشور تا کبو و چپتی هدامی مکان این سنت بلوگو چوگنو مشروع عنی مکان نفلین آن او کمدیه مشاریع دی لبکون کابی لباتن سنت کی نصور دافی او دوین کون کقیم بدن او یکن هلبولا او سنتر که مجارا دم را او صغیر مجارا دم را با نوکوچه قرشه های نان بیسنو سنت کا لباد کنی لبی لباتن کا مرکم موادن حکایت سر نعشور تا اینا اسکس و بحسو ایالله عبدالله چامع CBA TV مجارا دبرع